بسم الله الرحمن الرحيم ظهور ونأكسن ورك الظهور نمي راضي أكل ميو حاوقوا ووهي محكمة عيدة مدى قلب كسيدة أمانت اللهور جاية مسؤولين كترسان معمول كدقمة هذا أولوغو إيدية إني بساسين وأهايين الشباب مسؤولين كسعودة وزارة دقاشان لقية محكمة عيدة مدى والله فيلو إني جوهر وطاقان مالين تبريتا دقالكي كدعي مقالة جوهر dowladda Kenya oo ku dhawaaqday dagaalka dhan ah al-shabaab ka weerarada ka geysta dalkeeda dadku dhintay roob dabeylo wato oo ka daayay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ciidamada booliska Soomaaliland oo gacanta ku dhigay nin dil u geystay qof shacab ah maamulka Jubaland oo ku baaqay in si degdeg ah lagu gurmado shacabka ku barakacay fatahaada wabiga Jubo oo ka geystay deegaanada maamulkaas dibadana waxa ugu waaweyn wasaaraha Singapore oo lagu wado inuu is xasilo. Iyo yahuuda oo dad badan ku dishay duqeyn ay ka geysatay xero qaxooti oo ku taal Gaza. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala, Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig. marka la duhur wanaagsan waa ahad taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-aad ee November sanadkan waa 2023 warka duhur waxa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud waxaana wada jir halkaan uga akhrinaya anigoo Ifraax Ahmed Hussein iyo Ahmed Dirir Nuur ee ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan aynu ku bilaawnay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan kuwaas oo lagu eedeeyay inay basaasiin u ahaayeen kooxda Al-Shabaab warkan oo dhameystiran waxa ino faahfaahinaya wariyaha Cabdullaahi Bootaan Xidig 12 kamid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Hodan oo eeda argagixisnimo loo haysta ayaa maanta ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida 12kan eedaysanay oo ay 3 kamid ah yihiin haween ayay xeer ilaalinta ku soo eedaysay in ay si hoose ula shaqay jireen kooxda Al-Shabaab xeer ilaalinta ayaa sheegtay intii ay socotay dhageysiga dacwada in ay eedaysanayaashan xiriir la lahaayeen shabakad hore ay u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaalinta ayaana ka codsatay maxkamadda in eeda ay ku soo eedeeyeen ciqaabtooda la marsiyo waxa aan caadi ahayn waxa ku jirto shabakad hadda koor aan maxkamadeenay oo kool gal jirtay hilwaay shabakadaas nin la yiraahdo Guuleed iyo Cabdirsaaq ayaa nambarada laga helay shabakadaas aan xukunno hadda xabsi ugu jirto shabakadaas nambarada laga helay waa ayadan waa qatar cadiima maxkamaddu waa inay u indhal aata meeshaas oo si fiican u fiirisa maxkamaddu qodobadan ku soo eedeen ayadan xaq u xukunto sanayaashan galana waa la mid maadaama waqtigu u nahaayo waxaan cusaneynaa in qodobadii aan ku soo eedeenay oo ah qodobka 6aad faqradiisa 2aad 18aad 21aad 25aad inay ku qaado eedeysanada 7aad iyo eedaysanaha 12aad maxkamaddu iyada go'aanka gaartay kadib dhageysiga qareenada u doodayay eedaysanayaasha ayaa waxa maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shute dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 12ka eedaysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhanyahay maxkamadda ayaa go'aan ka soo saaraysa maxkamadeenta eedaysanayaashan ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay dad badan oo dawladda u shaqeeya lagu soo eedeeyay eeda la xiriira in ay si dadban ula shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab mas'uuliyiinka socda wasaaradda gaashaan dhigay maxkamadda ciidamada ayaa la filayaa in Jowhar u tagaan baaritaan ku aadan dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray ayadoo maalintii shalay dagaal aad u culus oo dhaxmaray ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada oo galbinayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle ee ciidamada danab oo ku sugan agagaarka garoonka ayaa haatan la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle mas'uuliyiin ka socota wasaaradda gaashaanniga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida kuwaas oo baaritaan ku sameynayo dhacdadii maalintii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere halkaas ay ku dagaalameen ciidamada madaxtooyada oo galbinayay gudoomiyaha baarlamaanka ku sii jeeday magaalada Muqdisho iyo ciidamada danab ku sugan garoonka diyaaradaha waxaan haatan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle ka socda dadaalo ay wadaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku aadan sidii dagaal markii uu u dhaxmarin ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada danab dagaalkii maalintii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ayaa wuxuu yimid kadib markii
أي إذا ماذا كمان دوسك إدرب أسكري كتر سن لوجود لي مقالة الجوار كاسوي درين إذا ماذا مدحتو يدا حلي أي كده قال من كده مقالة أنا هاتن ولي جرتا حسدا ولا حسا إذا ماذا مدحتو يدا يخو الدنب حلي هاتن لفيله يو إنا يسوق قارن مقالة الجوار يا حرون تدورت قبلات كل شيء ولا مسؤولين كسوتها وزارة قاشان لقي محكمة إذا ماذا قلب كسيدا بشير على الدار راضي كل مية جوار ما سند بشير markana dawladda Kenya ayaa ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab bixili weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha dalkaas gaar ahaan ciidamada Kenya ay la beegsanayso maalmaha dambe ay sii kordhiyeen wariyaha maslaxa Abubakar Haaji ayaa Nairobi ka soo waramay William Ruto madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya ku xigeenkiisa Rigathi Gachagua iyo wali wasiirka difaaca dalka mudane Aden Barre Ducaali ayaa ismaamulka Lamu waxay uga dhawaaqeen هولغال لحوغن او كدنا مليشيات کا ارركا الشباب يداد کا حرير کلالي ما داما اسمامو الكن او كميدي هاي اسمامو اللادا اي ويررد اربوشاد دا اه كساميان مليشيات كوحدة الشباب مزوليين تان ايا وحا ايشاعة کا قادين ان قوابسي ايهين مالمها كوحدة الشباب ايسكو دايسا ان قلقال اي قليسو امان کا قود اي كينيا يداد کا حرير کلالي اي اسو قد بيا حوغاها عيدا مدا يا شعب كبا مدحويني وليام روتو ايا شاعة کا قادي in dawladdiisa si dhab ah ay ula tacaalayso shakhsiyaadka geysta falalka argagixisnimo shacabkana looga baahan yahay in laamahooda amaanka ay la shaqeeyaan si looga hortago in dhibaatooyin ay geystaan maleeshiyaadka al-shabaab madaxweena ku xigeenka iyo wasiirka gaashaandhiga ayaa tilmaamay in ay tirsami doonaan maalmaha kooxda al-shabaab iyo dadka la shaqeeya ee doonaya in Kenya ay dhibaatooyin ka abuuraan iyagoo sheegay in ciidamada amaanka ay heegan u yihiin ina ay qaadaan hool gal kasta oo ka dhana kooxda al-shabaab isla markaana ay fariin u diriyaan dadka al-shabaab xiriirka la leh in Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan hadii kale ay u soo gacan gali doonaan laamaha amaanka maleeshiyaadka al-shabaab ayaa weerar arbushada ka sameeyay qayb ka mid ah wqooyi bari Kenya iyo ismaamulka Lamu halkaas oo waxyeelo ay ka soo gaarto shacab iyo ciidanba waxaana hadda ku dhawaaqista hoggaanka sare ee Kenya ay ku dhawaaqeen dagaalka ka dhanka kooxdan ee lagu ciribtirayo guud ahaan bana Kenya looga diidayo in ay wax falal ah ka geystaan uu ku soo aadaya xilli kooxdan dhawaanahan ay kordhiyeen weerarada arbushada oo u badan kuwa miinooyinka oo ay ku weerarayaan ciidamada amaanka iyo dadka shacabka shacab weynaha Kenya ayay dawladdu ugu baaqaysa in ay la shaqeeyaan laamaha amaanka si looga hortago cid kasta oo xaq jir ah oo doonaysa dhiiga shacabka iyo ciidamada inay daadiyaan مصلحة بوكر حاجي KNN نيروبي داد ايا كودين تاي روباب دويلو تاي او كد اي ساعده لصودا في مقالة دقال كعيا حرونتو قبل كمودو سعيد حسن فارح ايا صو ورمي ورر دير ادا ايا كسو بحا ايا روباب حوغن او خسارة كلا دوان قيستي او حالي كد اي مقالة دقال كعيا حرونتو قبل كمودو روباب كد اي قداها مقالة دقال كعيا ايا نواحي قيدا ايا لحقيتيين اي كو قيريو دين لبار روح ومركاسي لشيقين اي كمي دا هايين داد كمقالة دقال كعيا waxaa sidoo kale roob kaasi ay wateen dabeelo xoogan oo burburiyay guriyo aad u fara badan oo ku yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa muujinaya baaxadda biyaha ka dhashay roobabkaasi xalay ka daay magaaladaasi oo 10 wadooyinka iyo gudaha magaalada iyo waliba guriyo ay gudaha u galeen oo dadkii ay iskaga barakaceen si kastaba ahaatee maalmihii la soo dhaafay roobab la xalay ayaa ka daayay inta badan gobolada dalka waxana xusid mudan in magaalooyin ay ka mid yihiin in magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada Puntland ay roob noocan oo kala ka deen inkastoo magaalada Gaalkacyo ay ugu dhibaato badan tahay maadaama roobkaasi ay geysteen naf iyo maalba sidaan wararka ku eeleyna roobka ka daay magaalada Gaalkacyo ayaa saacado badan socday waxana dadka deegaanka ay sheegeen in dibcaha biyaha roobka ay wateen ay ahaayeen kuwo miisaan xoogan leh isla markaana dadka aad u dhibaateeyay xaafado badan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa dadku ay ka barakeeyeen sida wararku sheegayaan isla markaana maanta laga soo warinayaa in biyo gudaha ay ugu jiraan guriyo badan oo ku yaala magaaladaasi ayay booqdeen laamaha amaanka iyo waliba maamulka gobolkaasi oo ay sheegeen in xaalad adag ay ka jirto sidoo kale ay gurmad u baahan yihiin iyada oo laamaha amaanka iyo maamulka gobolku ay gurmad kala duwan u fidinayeen dadka danyarta ee ku dhibaateysan xaalada halkaasii ka jirta ee roobka halkaasii ka daay Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland ciidamada booliska Soomaaliland waxay gacanta ku soo dhigeen in ku eedeysan inuu dil hore uga geystay magaalada Hargeysa
horeyna Istar Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa. Taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay Abshir Saleeban Xuseen oo lagu eedeeyay inuu dilay marxuum Nimcaan Maxamed Umar oo 23 jir ahaa habeenimadii xalay kuna dilay midii xaafada Sheekh Umar. Dadaal dheer iyo howlgalo ay sameeyeen ciidanka booliska ayay ku soo qabteen eedeysanaha magaalada Wajaale iyo Gibiley dhexdooda, halkaasi uu doonayay inuu kaga tallaabo xadka Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka booliska ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliland. Dhanka kale, ciidanka booliska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay 4 eedeysano oo ninka dirka geystay la socday kuna eedeysan inay gacan siiyeen. Waxayna kala yihiin Abdirahmaan Faarax Xasan, Xamse Cabdullaahi Maxamed, Sayid Abdirahmaan Axmed iyo Mustafa Cabdullaahi Xuseen. Ciidanka booliska waxa uu dhamaantood degdeg u horgeynayaa sharciga eedeysanayaashaasi. Ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu baaqayaa cid kasto isku dayda amni darro iyo qalqalgelinta nabadgelyada inuu gacan bir ah ku qaban doono sharcigana horgeyn doono, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliland. Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in si degdeg ah loogu gurmado shacabkii ku barakacay fatahaada wabiga Jubba uu ka geystay deegaanada maamulkaasi. Cabdullaahi Bootan Xidig haynooga warramo. Tani markii roobka dayrta uu ka curtay qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa ka dhashay daadad saameeyay nolosha qoysas fara badan. Roobka dayrta ee ka curtay dalka waxaa barbar socda fatahaadaha wabiyada. Deegaanada Jubbaland waxaa ku fatahay wabiga Jubba. Madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubbaland oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen daadadka roobkii ka da'ay deegaanada Jubbaland iyo fatahaadaha wabiga Jubba. Deegaanada Jubbaland ka tirsan ee roobabku saameeyeen waxaa ka mid ah Dhoobley, Afmadow, Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha oo dhammaantood ay gaareen daadadkii ka dhashay roobka dayrta. Madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdul Qaadir Haaji Maxamuud, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda deegaanadaas. Dhibaatooyin ka dhashay daadadka roobka miigaanka ah ee ka da'ay dowladda Jubbaland iyo fatahaadda wabiga Jubba oo meelo badan ka soo fatahay, dhibaatooyinka ka dhashay ayuu ku saabsan yahay. Ugu horreyn, haddaan ugu hormaro daadadka fatahaad oo roobka, waxaa maanta ugu daran degmooyinka ah Dhoobley oo magaalada Dandaad qaaday, garoonka diyaaradaha Afmadow oo lamid ah Kismaayo oo ayadana roobabka daadadka soo gaareen degmada Ceelwaaq, Beled Xaabo, Garbahari. Intaas waxaa dhibaatooyin gaarsiiyey daadadka roobabka oo barakac iyo dhimasho iyo burbur hantiyeedba halkaa ka dhaliyey. Fatahaadda wabiga Jubba wuxuu ku socdaa si xawli ah oo aad iyo meelaha uu ka fatahay waxaa ugu daran hadda deegaanka degmada Jamaame, Baardheere, Luuq, Doorow, Buurdhuub iyo gobolka Jubbada dhexe degmooyinkiisa oo gacanta qawaarijta ku jira. Laakiin dadkii deegaanka ku noolaa badankood waa kasoo barakaceen, waxayna soomiciin bideen goobaha ay gacanta ku hayso dowladda Jubbaland, halkaasoo gurmad ay usoo doonteen. Roobabka waxay wataan daadad aad iyo aad u culus, waxay baabiyeen gurihii, hantidii, dadku waxay taagan yihiin meelo buuro ah oo ay kusoo barakaceen. Waxay cunaan ma haystaan, hoyin ma haystaan, daawo ma haystaan, nolol ma haystaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka oo aan xubinta ka nahay inay gurmad degdeg ah oo bini'aadanimo la soo gaarto goobaha aan soo xusay, dhammaan beesha caalamka inay gacan ka geysato dhibaatooyinka sii abuureen daadadka roobabka iyo fatahaadda wabiga Jubba ee kusoo fatahay dhammaan goobihii wabiga soo maray. Waxaan kaloo baaqan u dirayaa hay-adaha gargaarka ee samafalka. Daadadka ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha wabiyada ayaa saameeyay nolosha qoysas badan, kuwa oo ka barakacay guryahoodii. Halka warkaasi aad ka dhigaysanaysaan saaxiibyaal raadiyaha kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn ayaan aadaynaaye. Ra-iisul wasaaraha dalka Singapore, ninka lagu magacaabo Lee Hsien Loong, ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka tagayo sanadka dambe markii la gaaro 2024 oo ah kahor inta aysan dalkaasi ka dhicin doorashooyinka guud ee dalkaasi la filayo inay ka dhacaan. Ra-iisul wasaare Lee, oo ah nin 71 jira, ayaa sheegay inuu xilka ku wareejinayo ku-xigeenkiisa oo la yiraahdo Luanzi Won. Ra-iisul wasaaruhu ma uusan sheegin sababta uu xilka uga tagayo, hase ahaatee waxaa la saadaalinayaa inuu doonayo inuu aas-aaso xisbi cusub si uu uga qayb galo doorashada sanadka soo aadan marka la gaaro 2025. Bishan dhammaadkeedii xisbiga uu ka tirsan yahay ee loo soo gaabiyey BAP
ayaa u dabaaldegay 70 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbigiisa. Ra'iisul wasaare Lee ayaa la xasuustaa sidii uu hoos ugu dhigay ama uu la dagaalamay xanuunka coronavirus-ka ee dunida oo dhan ka dilaacay markii sanadku ahaa 2019. Ugu dambeyntiina ku dhawaad 100 ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn diyaaradaha Yahuudda ay ka geysteen xirada qaxootiga Maqaasi oo ku taala Gaza. Wararku waxa ay sheegayaan in xiradaasi oo ay dad badani deganaayeen in dhowr gantaal ay ku dhaceen. Ilaaha caafimaadka ayaa sheegaya in kuntumiyo ruux oo dhaawac la geeyay xarumaha caafimaadka ee Gaza. Wakaaladda wararka Falastiin ayaa sheegtay in dadka dhibaatadu ay soo gaartay dhammaan ay yihiin dumar iyo caruur xerada deganaa. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonia ayaa maanta tagaya dalka Turkiga, waxa uuna dowladaha gobolka kala hadlaya suurtagalnimada xabad joojin dhexmarta Hamas iyo Israa'iil. Horey waxa uu ula kulmay madaxda dowladaha ay ka mid yihiin Qatar iyo Jordan. Gudaha saaxiibyaal, warkii duurad kaga soo raadiyay kulmi waanaga intaas markii aan tan kulmayno hadii la yiraado nabadgelyo.